kulanti wacan saaxiibayaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhulboob xoogan oo ka bilowday magaalada Muqdisho kooxda Damul Jadiid oo dib bilowday boobka hantida qaranka lacagtii lagala baxay bangiga dhexe oo macluumaad hor leh ka soo baxayaan iyo 3 sano kadib qaadkii Kenya oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed oo rajaxmo weyn ka muujinaya talaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay qaadayso qodobadaasi wixii nagu soo kordhayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeenan balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka daawateen oo dhameystiran aynu ku bilowne dhulboob xoogan ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho xilli marxaladan kala guurkaas weyn uga faa'iideysanayaan siyaasiyiin iyo xubno ku agdhow maamulka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa ka faa'iideysanaya intaan xil kale qaadin oo ka tirsan xukuumadda Rooble iyo sidoo kale mas'uuliyiin dowladeed sida xogta la helay ay muujinayso tallaabadan ayaa waxay ku muujinaysaa sida ay boobka iyo baahida weyn u qabaan maamulkan cusub gacan ku dhigista hantida qaranka Soomaaliyeed iyo inay ciirtiyaan shacabkan loo soo diray ama loogu doortay inay samata bixiyaan oo xaaladan adag ay ka bixiyaan arintan ayaa waxa walaac weyn ka muujiyay maamulka gobolka Banadir oo iyagu qudhoodu wada baaris iyo ka daba tag cidda boobka wada xitaa waxaa la sheegay in xubno ka tirsan maamulka gobolka Banadir ay qayb ka yihiin dhulboobkan xoogan ee ka bilowday maamulka gobolka Banadir gaar ahaan magaalada Muqdisho qaybo kamid ah oo la calaamadeeyay taasi oo ku muujinaysa in maamulkan dadka ka tirsan yihiin kuwo baahi weyn u qaba gacan ku dhigista dhulal iyo sidoo kale hantida ummadda Soomaaliyeed inkastoo marxadan kala guurka ah ee lagu jiro qof kasta uu ka faa'iideysanayo haddana marka la eego waxaa tani ay muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo sheedow ka eeganaya waxa dhacaya balse laayi iminka uusan qaadaynin tallaabo looga hortagayo dhulboob weyn ee ka socda caasimadda Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Mahamad Cumar Filish ayaa wada qorshihii ugu dambeeyay ee lagu cabirayo dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho ka hor inta aanu xukunka la wareegin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in shacabka la wargeliyo inta dhulka danta guud ah ee ku yaala caasimadan oo hadhow haddii maamulka Damul Jadiid ay boobaan shacabka ay ku kici doonaan ciidamada maamulka degmada Dharkinley ayaa howlgal burburin ah labadii cisho ee la soo dhaaftay ka waday suuqyaraha degmada Dharkinley iyadoo la sheegay in qorshuhu yahay in dhulka uu ku fadhiyo suuqa yarahaasi la baneeyo kadibna la cabiro oo la iibiyo waxaa la burburiyay kawaankii suuqyaraha iyo qaybo kamid ah guryo ay degan yihiin dad weyne waxaana arintan ka hor yimid dadka halkaasi degan oo ciidamo taageersan u yeertay kadibna halkaas ka saaray ciidamadii degmada ee burburinta ka waday وعقبات كلا أمام الكشيخ محمود وليمت يعاصم الدوامر كلا قلقل أمن دريميسا دوينها كل دقن دقمة داسي أيام دحين عصب كدل بدين وارين تنصف رجليو يغش جاي إن مملكة دقمة دركين ليه قبل كبنادر دولدي دعذيبة أي حمنا كترسن حكومة دا أي بوبيان دول كاسي اسمه كان تاسيس نقبل دونين إن عكلا عمر فلش ويوهليان حلبان بيشي سي النبضان كيسا ayaa waxay salaan ugu tageen dhawaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in ujeedkiisu yahay inuu xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir sii joogo oo aan la qaadin balse Cumar Filish oo dareemaya tallaabooyinka iyo boobka hantida qaranka lagu sameyn karo ayaa dib bilaabay tallaabo looga hortagayo qorshahaasi isagoo calaamaday in iibburin ku bilaabay dhismayadan guud ah oo shakhsiyaad gaar ay deganaayeen dadkiina gabi ahaanba laga raray hore inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxay guryahaasi hordhac ah uga qaataan ama ay uga qaateen lacagtii canshuur sanadeedka iyada oo aan la gaarin waqtigeeda dadka lagu qasbay inay bixiyaan haddana waa caqabad kale oo muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka yar 6 maalmood dooran hadda laga dareemayo caasimadan dhibaatooyinka waaweyn ee maamulkiisa uu la yimid iyo dhacdooyinka lama filaanka ah ee ka dhacay caasimadan taasi oo shacabka Soomaaliyeed dhagafaar iyo la yaab ku ridaysa xubno badan oo ka tirsan xukuumadda Rooble kuwo aad ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa la sheegay in si weyn uga faa'iideysanayaan marxaladan kala guurka ee xukunka ay ku kala wareegayaan Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana laga hoos bixinayo madaxweynaha cusub dhulkan iyo boobka socda balse la sheegay in isaga wax badan uu ku ogyahay xaaladan balse uusan ka hadlaynin aadna uga gaabsanayo ka hadalka arrimahan maadaama dad isagu uusan waxba dhihi karin ay qayb ka yihiin baadda shacabka lagu hayo iyo boobka dhulka ee caasimadda gudaha magaalada Muqdisho sidoo kale dirbo waxa ku muujinaysa talaabooyin kala qaadayo in maamulka damul jadiid ay bilaabeen ba isla markiiba dhibaatooyinka shacabka ay u geysteen sanadkii 2012 ilaa 2017 mid la mid ah taas oo hadda la gali doono 4 sano oo ciriiri ah iyo caasimadda Muqdisho oo mar kale ciriiri doonta suuragalnay tahay in dagaallo ay ka dhacaan maadaama waxay wadaan Xasan Maxamuud iyo maamulkiisa inta badan shacabka caasimada aysan la dhacsanayn dhinaca kalena lacagtii lagala baxay bangiga dhexe ee Soomaaliya ayaa macluumaad hor leh ka soo baxayaan taas oo leeyahay waxa la dhacay inta badan lacagta oo waxa kala qaybsaday xubno siyaasiyiin ah iyo sidoo kale madaxweynaha dooran qudhiisa Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka Carabta lacagtii laga qabtay ayaa kor u dhaafaysay ilaa 9.6 milyan oo $. waxaan la sheegay in 6 milyan oo kaliya lagu wareejiyay Imaaraadka Carabta dadka ayaa isweydiinaya halkee bay aad 3 milyan iyo 3.6 milyan ee maqan tani waxay muujinaysaa in la luush ahaan lacagtaas loo siiyay wasiirka amniga gudoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble kuwaas oo iyagu si weyn uga shaqeeyay amarka lagu bixiyay lacagtaasina siiyay gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalkan Soomaaliya deeqdan sidoo kale lacagtan Imaaraadka uu sheegay in deeq ay ahayd balse si sharci darro Soomaaliya lagu soo geliyay iyadoo aysan ka warhayn dowladda federaalka ayaa haddana waxay tani muujinaysaa in dhagrid iyo qorshooyin shirqoollaa Imaaraadka ay lacagtaasi la rabeen balse laga hortagay hase yeeshee haddurba ay bilaabeen in ay ka shaqeeyaan qorshayaashoodii fashilmay ee sida weyn ay uga hortageen maamulkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa 2 Janaayo 2022 wuxuu dowladda Imaaraadka ka raali geliyay dhacdadii bishii Abriil 2018 ee dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacagtaasi oo laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde wuxuuna amray in la fasaxo hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa tallaabadaas ka hor istaagay Maxamed Xuseen Rooble ayaa durba markii lacagtii la fasaxay qaybtiisana uu qaatay hore kaadii Imaaraadka Carabta taas oo mar kale shacabka Soomaaliyeed ka abuurtay walwal weyn ugu dambeyntiina 3 sano kadib qaadka Kenya ayaa ka soo degi doona garoonka diyaaradaha ee Muqdisho inta badan waxaa la sheegay in gobolada qaar ee dalkan Soomaaliya si rasmi ah uga dego qaadka mirooga ee ka yimaada Kenya waxaana marka la sheegay ganacsatada qaadka ee Kenya ay bilaabeen beerista qaadka maadaama uu furmay suuqoodii Muqdisho sidoo kale waxaa la leeyahay gobolada shabeelada dhexe sool iyo sanaag iyo qaybo kale oo ka mid ah dalkan in imaamihii ugu dambeeyay ka degeen dhowr diyaarad oo wada qaadka Kenya waxaan la filayaa in toddobaadka soo aadan bartankiisa isla Muqdisho ay ka soo degaan dhowr diyaarado sida qaadka Kenya taasi oo ay laayahay hadda Xasan Maxamuud dowladiisa ka hadlin waxa looga bedelanayo Kenya qaadka maadaama heshiiska uu ahaa isdhaafsiga badeecadaha iyo ganacsiga inaguna waxaan soo saarnaa u geyno Kenya iyaguna hay naga iibsadaan kadibna qaadka ay keenaan balse Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ayaa u muuqda in ay yihiin kuwa dhaqaale raadis ah iyo in ay Kenya u maleegayaan dowladnimada Soomaaliya shirqool weyn qaadkan wuxuu mar kale muujinayaa dib soo celintiisa shacabka Soomaaliyeed in ay dirba ka niyadjabayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maadaama tallaabooyinka ay qaadayso aysan raali gelinaynin dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya guud ahaan saaxiibayaal wanaga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya tan iyo kulan dambe nabadgelyo